magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu qabtay maanta munaasabad looga hadlayay sidii shaqo-abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku dhaqan gudaha dalka iyo sidoo kale qaabka dhalinyarada tahriibka looga celin lahaa. Waxa munaasabadan ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wasiirro qayb ka yihiin. Mas-uuliyiintii ku sugnaa halkan ayaa dhankooda su'aalo laga weydiiyay qaabka waqtigan dhalinyarada shaqo loogu abuuri karo, loogana wacyigelin karo inay tahriibka joojiyaan. fursadda hadda taallo waa ka wanaagsanaa fursadii jiray. waxaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo u xilsaaran arrimaha shaqada iyo shaqaalaynta waxaa suuragashay horta uga lamid in sanadka 2019-ka ay noo hirgasho in la casriyay siyaasadda qaamici badbaadada. shaqo la'aanta maanta laga sheegayo Soomaaliya iyo tahriibku waxaad malaynaysaa isla egtaas inay ka jaban tahay dhinaca dhalinyarada. waa inuu shaqo raadsado, adduunka uu ka raadsado, laakiin qaabka annagaan u tahriibno iyo qaabkan anagu u fakirno iyo qaabkan isu diyaarino ma aha nidaam lagu tahriibo. waxaa kale iyadana loo baahan yahay in la sameeyo ama dadka ganacsatada ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama ciddii shaqo abuurayso waa in la sameeyo match making waxa loo yidhaahdo oo laishaleensiiyo. markii ay munaasabadda soo dhammaatay ayaa waxaa muqalbahyaasha balala dhex qaadnay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabadda. qaarkood waxay ka soo carareen dhibaatada Liibiya ka jirta, balse waxay hadda xuseen in faa'iido aysan maanta halkan ku haysan, sidaa waxaa tiray Sahra Bashiir Cabdi oo qayb ka ahayd dadkii munaasabadan ka soo qayb galay. waxaan ka imid wadanka Yemen. ujeedka halkan waxaa u imid wadankii hooyo ayaa dhisan oo maantana wax ka helaysaa iyo shaqoy caruurta waxa ku badbaarisid iyo diinteeni, sidaas darteed aa wadankan u imaaday. marka hore maxaa kaa waday? waxaa iga waday waxaan aan iyo caruurtii wax aan siisan waa darteeda aan wadankayga ugu tagay. maanta maxaa faa'iido lagu soo shabay wadankaaga adduunka? faa'iido ilaa hadda aan u imid aan arkayna ma leh. qaxooti anaga aan nala weydiiyo xaggee ku nooshihiin la dhahay wadanka Yemen aad ka timaadeenne ma leh. qofka bini'aadamkan wuxuu ku fiican yahay in la tixgeliyo oo la yidhaaho xaggee ku nooshahay, xaggee ka timaaday wadan anaga ka baxsan xamar oo daynila ku nool nahay weli wax qaxooti Yemen aad tihiin waxaan goonina loo siiyane maan arkin. inta badan dhalinyarada ayaa ku dooda markii la yiraahdo dalkiina maxaad ugu tahriibaysaan in ay u sababayaan shaqo la'aan ka jirta dalka iyo ammaanka oo aan la isku halleyn karin. Faadumo Cabdiqaadir, Shabelle TV, Muqdisho.